xilli maalmo qura ay ka harsan tahay maalinta ciid carfa ayaa waxaa goobaha lagu sameeyay macmacaanka qaybaheeda kala duwan laga dareemaya dhaqdhaqaaq aad u yar marka loo eego ciidul fidriga foornooyinka lagu sameeyay macmacaanka qaybiisa kala duwan sida doolshaha buskudka iyo xalwada ayaa dalabkooda yar yahay maadaama ciid carfa ay ka duwan tahay ciidul fidriga iyagoona ciidan lagu soo fadhiin dadka aad u isticmaalaan hilibka mid ka mid ah howlwadeenada foornadan oo shabeelle TV booqday ayaa ka warbixiyay dalabka ay sameeyaan iyagoona xusay in ciidan ka duwan tahay ciidii hore balse dalabkay haddan hayaan uu aad u kooban yahay wuxuuna sharaxayaa noocyada kala duwan ee macmacaanku dadku aad u isticmaalaan maalmaha ciida si ay farxadda ula wadaagaan asxaabtooda iyo qoysaskooda iyagoona haatan dalabka dadka ay keensadeen ka howlan shaqaalaha foornadani ciidda waa u diyaar garownay waa u jeedaan waxa aan diyaarinay oo doorsho ah doorshada noocyadiisa kala duwan sida xalwada rootiga iyo buskudka noocyadiis kala duwan ayaan diyaarinay macaamiisheena waxaan ugu talagalnay ummadda soomaaliyeed inaan kala qayb qaadano farxadda maalinta ciidul adxa wallaahi maalmaha ciidda marka dalabka u fiirisid dalab aad u fara badan ayaa noo imaado foornada aad iyo aad ayay mashquul u tahay habeen iyo maalin ayaa aad iyo aad u shaqaynaa laakiin maalmaha kaleet xitaa dalab waan helnaa laakiin maalinta ciidda iyo maalmaha ciidda ka dhiman markii loo fiiriyo aad ayaan u shaqaynaa dalab fara badan noo imaado sida buskudka ayaa noo imaado dad xalwo soo dalbada ayaa noo imaado doorashada noocyadeed kala duwan dad soo dalbada ayaa noo imaado marka maalinta maalmaha ciidda ka dhiman insha allahu tacaala annakana u diyaar garownay dad fara badan oo inoo imaadaan wallaahi maalmaha ciidda macaamiisheena waxaan u sameynaa qiimo dhimis aad iyo aad u badan saas aan ka wadna waxay tahay marka inaan kala qayb qaadano farxadda ciidda qof kastoo noo imaado faqiir iyo taajir qofkii halkaan imaado qiimo macquul uu ku farxo ayaan ku siinaa sameyska sidoo kaleeta waan sameynaa dadka dalabaadka soo keensado oo yacni sida burka camal markay noo keensadaan waan u sameynaa sidoo kaleetana qiimo dhimis ayaan u sameynaa dhinaca kale ibraahim maxamed xasan waxa uu haatan ku howlan yahay sameynta xalwada wuxuu sharaxayaa sida ugu wanaagsan ee loo sameeya noocyada kala duwan ee xalwadaasi xalwadii hadeeraan bilaabay alxamdulilah tiya nooceedo biseele waatanaa midabka weli lama siin tan waatana iyadoo cad iyo iyadoo guduudnay kaleyihiin ciidi ayaanu diyaar garoobaynaa ummaddana maxamed meel kastoo joogto amba muqdisho inta ku nool oo xalwadaana soo weydiiso inaan halkooda ku gaarsiinaan diyaar u nahay aan ku soo dhawayno qof waliba sidoo ku qancay inaan u siino buskudkii doolashadii xalwadii toortadii annagoo raaligelinayna qof walba qiimihiisii iyo intuu taagan yahay inaan ugu geyno meeshiisa ibraahim oo hadalkiisa sii wad ayaa xusay in ay kala duwan tahay dalabka marka loo eego ciidan nagu soo wajahan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeya iyo inta dalab ay sameeyeen marka loo eego inta baaf ay sameeyeen macmacaanka xalwadaasi maasha allah isugu dhow maalinta ciidda waxaa weeyaan dadka aad ayay xalwadu isticmaalaan maalinta ciidda waxaa laga yaabaa ilaa 150 baaf inaan 3 cisho gudahooda ku samayno maalmaha kalena waxa weyaan maalintii 5-6-7 ilaa 10 samaynaa keegana waxa weyaan ciiddu ka badanya amba duulashahaasaa u taqaanid toortada aroosyadan waxay uganu samaynaa marka loo baahdo dadka inaga dalbadaan muqeer aw kar cumar shabeelle TV muqdisho